Wasiirka gaashaandiga Kenya Muneeka Juma oo wareysiisay wargeyska Nation ee saldhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ku xeeran in military Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga soo saaro. Juma ayaa meesha ka saartay warar dhawaanahan bal isla dhexmarayay oo ku saabsanaa in Kenya ay qorsheynayso siday ciidankeeda uga saari lahayd Soomaaliya, waxayna sharaxaad ka bixisay shuruudaha ku xeeran tallaabo noocaas ah. Runtii maba jiraan waxyaabo u baahan in la kala caddeeyo. Kenya waxay qayb ka tahay waddamada ay ciidamadeedu ku jiraan AMISOM. Waxaan halkaasi ku tagnay qaraar ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay, laakiin waa la og yahay in howlaha aan Soomaaliya ka wadno ay goor horeba sii socdeen, laga soo bilaabo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya 1991 ilaa 1992 ayay tiri Juma. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in dhowr arrimood un ay keeni karaan in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya, waxayna tidhi sabab ayaan Soomaaliya uga tagnay, dabcanna way jiraan shuruudo ku xiran in annagoo AMISOM la midaysan aan ka baxno halkaas. Shuruuddaasi waxay kala yihiin in nabad laga hirgeliyo Soomaaliya, in laga adkaado Al-Shabaab, iyo in laamaha gudaha ay awood u yeeshaan sugidda amniga. Hadalka Juma wuxuu meesha ka saarayaa in Kenya ay si gaar u tixgelinayso tallaabo ku aadan siday ciidankeeda uga saari lahayd Soomaaliya, waxayna caddaysay in mar walba ay qayb ka yihiin go'aanada guud ee AMISOM oo hoostaga midowga Afrika. Bishii Maaj ayay soo bixin warar ku saabsan in Kenya isku diyaarinayso wadahadal ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. Maxamed Laki Maam warbaahinta Daljir Boosaaso. Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaa xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.